kulan dhaawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshaha dowladda federaalk ee doorashooyinka galmudug, tartan mise lacag, waxyaabo badan oo ka soo baxaya. Cabdisamaad Macalin Maxamuud ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo kulamo ay iga socdaan filo Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo baaq ka soo saaray hoggaanka ururka Lusunay bulshada galmudugna baaq halis leh u diray farolo oo ka digay in Puntland lagu soo rogo cunno qabateyn dowladda federaalka ay waddo. Senatka Soomaaliya oo ansixiyay qaraarka dhanaa heshiiska Trump. Waxaa kaloo daawan doontaan wasaaradda difaaca Mareykanka oo shaacisay tirada askarteeda ku aashay duqayntii Iran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Qorshaha dowladda federaalk ee doorashada galmudug, tartan mise cod, lacag badanna waa ay ku bixinaysaa. Hardan aad u cudus ayaa ka socda magaalada Luusamareeb ee xarunta maamulka galmudug, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk oo garab ah culimaadiinka Luusuna oo garab ah mucaaradka oo garab siinaya culimaadiinka Luusuna iyo gaalkacyo iyana uu ka loolamayo Axmed Cali Geela, xaaf madaxweynaha xilka sii degaya ee maamulka galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu sheegay in guddoonka baarlamaanka galmudug ay doorteen xildhibaane la ilaalinayo oo jawaano lacaga loogu siday. Shaakir oo hanaanka loo xushay Maxamed Nuur Gacal ilaa labadiisa ku xigeen ku tilmaamay mid loo musuqmaasuqay. Dowladda federaalka waxay muujiyay inay doonayso in galmudug ay ka dhacdo doorasho lacag loogu tartamayo. Arrintaas dad badan oo siyaasiyiin ayaa tilmaamaya. Waxaan ku sheegi karaa in doorashada guddoonka aysan ahayn mid sax ah, waxaana laga gudbay laaluush iyo lacago, jawaab lagu sigay taasna ma aanan aqoon, ayuu yiri mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka galmudugga. Geestiisa Sheekh Shaakir xitaa muusan aqrin in lacagahaas la dhiibay. Xildhibaanada doortay waxay ahaayeen kuwo la kontaroolayay oo aada loo ilaalinaya, ayuu yiri. Dhanka dowladda federaalka ayuu waxaa lagu eedeeyay inay ugu baxday heshiis ay wada galeen muddadii uu galmudug ku sugnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre culimaadiinka Ahlusunna, taasoo hadda sii badisay loolanka u dhexeeya culimaadiinkii dowladda federaalka. Hadallo badan ayaa laga dhawaajinayaa oo ah intii lagu guda jiray doorashada galmudug iyo doorashadii shalay ka dhacday magaalada Luusamareeb ee Sheekh Shaakir loogu dhigay madaxweynaha maamulka galmudugga. Faragelinta waxay meesha ka saartay rajada laga qabay in doorashada ay ka soo baxdo galmudug labada leeyahaye Xuseen qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Kamaal Daahir Xasan Guutaalo oo ka mid ah musharaxiinta u taageen xilka madaxweynaha galmudug waxa uu sheegay in dowladda ay doonayso doorasho lagu tartamayo lacag. Xildhibaanada galmudug waxay ku kulmayaan ayagoo dhuumanaya oo ka cabsanaya in la basaaso. Guddigii baarlamaanka la qaybsan iskama diiwaangelinayna, ayuu u sheegay warbaahinta. Kamaal Daahir Xasan Guutaalo oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadajir waxa uu tilmaamay in uu quu dareenayo doorasho xalaal iyo xor ah, xala taasna ay ka fog tahay laaluusha da'deenu igama hor istaagayso inaan galmudug hogaamiyo. Dowladdu hadday lacag ku tartamayso doorasho lacag kula tartamayso, ayuu hadalkiisa ku daray siyaasiga. Doorashada hoggaanka galmudug garabka xukuumadda ayaa loo madalsan yahay inay dhacdo maalinka Axad ee toddobaadka soo socda, waxaana isa soo toraya baaqyo ka imaanaya dhinacyada kala duwan oo ku saabsan in doorashadaas xal laga gaaro ka hor intaan la gaarin. Isla gudaha Luusamareeb, dhaqdhaqaaqyo ku saabsan qabashooyin kale oo ku aadan inuu soo gaari karo madaxweyne Axmed Cali Geela xaaf ayaa ka socota, iyadoo doorashadii Ahlusunnana uu ku soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Beesha caalamka kol hore waxay ku baaqday mudaxaajood lagu dhameeyo dhammaan ismaandhaafyada hareeyay geedi socodka doorashada maamulka galmudug, taasoo keentay in ay hadda doorashada dib loo dhigo maadaama maanta lagu badalsanaa. Filo Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay inay marorsatay hanaanka codeynta, waxaana lagu waaniyay in bulshada ay u madax banaanayso doorashada, kana joojiso goodiska iyo adeegsiga dhaqaale. Haddaba loolanka dowladda federaalk ee galmudug ay ka waddo, dad badani waxay ku tilmaameen inaysan ahayn mid cod ah, balse ay tahay lacag. Sida la aaminsan yahay dowladda Qatar ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay garabka ugu xoogan ee lacagaha ku quudareynaya xukuumadda Soomaaliya, taasoo iyana ku sii quudareynaysa xubnaha ay wadato, sida musharax Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo shalay baarlamaanka u jeediyey khudbadiisa ololaha doorasho. Geestiisa waxay siyaasiyiintu tilmaamayaan in Gacal iyo labadiisa ku xigeen lagu soo doortay lacagahaas qayb ka mid ah. Dowladda Imaaraadka waxay isku dayday in geesteeda lacag ay geliso, waxaana warar hoose ay tilmaamayaan in lacag ka yimid dhankaas iyo boosaaso ay gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo Axmed Cali Geela xaaf lagu xoojinayo. Sida muuqata, galmudug waxay noqotay goob lacag iyo goob dagaal, musuqa iyo sidoo kalena awoodaha dowladeed la isku adeegsanayo. Markaad joogto xarunta Luusamareeb, waxaad arkaysaa laba dhinac ciidamo u kala safan, waa garab taabacsan Ahlusunna oo xoog ku haysta xaqiibo ka mid ah xarunta Inji iyo garab dowladda federaalka oo guud ahaan magaalada xukuma.
xubnaha mucaaradka inkastoo ciidamo ay magaalada ku haystaan haddana awood kuma laha marka laga tawakeliyay inay goobo badan ka hadlaan oo shacabku ay u jeediyaan inaysan ogolaanin doorashooyinka ka socda magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudugga. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere ayaa xalay filo soomaaliya waxa uu ku qaabilay cabdisamed macalin maxamuud oo inta badan ahli sunno uga wakiil ah dhinaca dowladda federaalka marka ay noqoto in lala hadlo xilli toddobaadkii hore ahlu sunno ay qaad dhacday dhabaha ay dowladda u marayso maamul samaynta galmudug ayaa waxaa magaalada dhuusamareeb ka dhacday shalay galab doorasho uu kusoo baxay sheekh maxamed shaakir cali xasan taasoo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha maamulka galmudugga. magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa ahlu sunno kusoo bandhigeen dowlad tus aad u weyn oo la tilmaamayo inay yihiin mid ka mid ah hanaanka qaska kusii abuuraya maamul samaynta galmudugga. kulankan oo muddada toddobaadkan socday sida wararku ay tilmaamayaan waxay labada dhinac kaga wada hadleen tallaabada ay ahlu sunno kaga hortimid isla markaana ku qaadacday doorashada ay garwadeen ka tahay dowladda federaalk oo kor hole ay ogolaatay iyo sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne ay ku doorteen. ra-iisul wasaaraha ayaa cabdisamed kala xaalaya waxa lagu baajin karo colaad inay ka dhacdo magaalada dhuusamareeb oo ahlu sunno ay sheegtay in dadka reer galmudug ay u dhiseyso maamul tayeysan magaalada dhuusamareeb madaxweynihiina la doortay. kulamadan oo weli sii socon doono sida wararku ay tilmaamayaan xubnaha xafiiska ra-iisul wasaarahana ay sheegeen waxaa mar khadka taleefoonka lasoo geliyay hogaamiyaha guud ee ahlu sunna waljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan faarax oo dhalay cabdisamed macalin maxamuud. xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali qeere ra-iisul wasaaraha oo si weyn ugu lug leh arrimaha doorashada ayaa iminka u muuqda mid dabacsanaan u muujinaya ahlu sunnada galmudug oo muhiim u ah maamul samaynta galmudug walow madaxweyne ay doorteen. ilowradi waxay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dareen ku muujiyay xiriirka soo hagaagaya ee madaxda ahlu sunnada gobollada dhexe iyo madaxweynaha weli talada haya ee galmudug axmed ducaale geella caaf taasoo dadka tusin karta in maamul aanay raali ka ahayn dadka reer galmudug ay gadaal ka riixayso filo soomaaliya. labada dhinac ayuu xiriirkooda ka soo reenayaa tan iyo markii ahlu sunno ay si rasmi ugu dhawaaqday inaysan qayb ka ahayn dhismaha galmudug ay dhiseyso dowladda federaalka waxaana xaafi madaxda culimaaudiinka ay noqonayaan kuwa isgarabsanaya inkastoo culimaaudiinka kala horaba ay doorteen madaxweyne. kulanka xalay ka dhacay filo soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa saacado kadib markii wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriye uu si deg deg a ku tagay dhuusamareeb kuna soo laabtay muqdisho isla shalay sidoo kalena kulankan waxa uu xalay in si degdega loo qabtay keentay kadib doorashadii dhuusamareeb ka dhacday ee madaxweynaha lagu doortay sheekh maxamed shaakir. si kastaba ahaatee waxaa la filayaa in uu doorashooyinka galmudug gebigoodaba dowladda go-aan ay ka soo saarto taasoo la tilmaamayo inay tahay waddada keli ee xal lagu gaari karo. haddaba iyadoo ay taasi jirtana madaxweynihii hore ee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed waxa uu ka hadlay xaaladda qalafsan ee ka taagan deegaanada maamulka galmudug ee ka dhashay doorashada baarlamaanka iyo hoggaanka maamulkaas. waxaan soo dhoweynaynaa bogaadinayaana muddo kordhintay guddoonka baarlamaanka galmudug ee xilliga doorashada ku sameeyeen si dadaalada wadahadal iyo waxsijiid fursad loo siiyo. waxaan ku boorinayaa guddoonka baarlamaanka inay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan gaar ahaan culimada ahlu sunna. dhanka kalena waxaan culimada ahlu sunna ku boorin lahaa inay u turaan una tanaasulaan bulshada reer galmudug oo aan muddo intaan ka badan maamul la-aan sii ahaan karin. waxaan kaloo culimada ahlu sunna ku boorin lahaa inay ogaadaan in la gaaray xilligii ay geli lahaayeen kuna milmi lahaayeen nidaamka dowladnimo ee galmudug ayagoo garwaaqsanaya inaysan dhici karin sii jirista nidaam siyaasadeed maamul iyo ciidan oo hareer socda nidaam dowladeed ayuu yidhi cabdikariin xuseen guuleed oo baaqan u diraya culimaaudiinka ahlu sunna. senator cabdiraxmaan maxamed maxamuud faroolena waxa uu ku digay in puntland cunaqabateyn ay kusoo rogto dowladda federaalka. cabdiraxmaan faroole oo ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya waxa uu ka falceliyay xiisada maamulka puntland iyo wasaaradda waxbarashada federaalka. ugu horeyn madaxweynihii hore ee maamulkaas waxa uu sheegay in dastuurka federaalku u ogolaanaya maamulada inay si gaar ah u maamushaan arrimaha bulshada sida tacliinta. mid ka mid ah aasaasayaasha maamulka ugu daadaweyn dowladaha xubinta ka ah federaalka ee soomaaliya ka jira ayaa cod dheer waxa uu kusoo jeediyey in la xurmeeyo dastuurka. xukuumadda federaalka ayuu ku eedeeyey in dhaqaalaha dalka ay u adeegsanayso kala furfurka dowlad goboleedyada dhismay. awoodda waxbarashada meesha laga fuliyo soomaaliya oo dhan waa puntland, taas cid inkiri karta ma jirto. maamulada kale waxaan ugu yeeraynaa inay ka shidaal qaataan dowladda federaalka waa inay ku dayataa meesha lagu fiican yahay maahan inay kala furfurtaa, ayuu shir jaraa'id oo ku qabtay garoobo sheegay. nidaamka federaalka ayuu ku nuuxnuuxsaday inuu yahay nidaamka kale ee soomaaliya isu soo dhoweyn karaa, isagoo xugsanaya dastuurka wadaxaajoodka ayuu hoosta ka cariiqay inuu yahay habka lagu wada shaqayn karo laguna xallin karo ismaandhaafka. ma ahan middi middi ku taag iyo anaa magaciiga magaca uu ka sarreeya oo la ictiraafsan yahay maaha, sida waddanku u wada shaqayn karo ayaa la rabaa. waddankan meel fog baa
ka keenay ilaa 1991 baan dadaal ku soo wadnay. Waxa uu xusay Federation baa 2004 la qaatay in dib u noqdo marabno, dalkan waa burburay, nidaamka la isugu celin karana waa midkaas keliya, ciddii cilad ku ah oo aan la jaanqaadi karin dadka yeesan wareerin kolay. Waqtigu waa la dhammeeyey, hadday goor tahayna inaysan ceeboobin ha isaga soo tagaan meesha, ayuu yidhi. Inta lagu guda jiray shirka jaraa'id Faroole wuxuu si adag uga digay in cunuqabateen waxbarasho ee dowladda federaalka ku soo rogto maamul goboleedka Puntland sidii Jubbaland ay u saartay xayiraad dhanka hawada. Senatarka oo cugsanaya dastuurka qabyada ee xoojinaya dooda Puntland ayuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin xadgudubka ay xukuumadda federaalka ku sameyso gobollada. Wasiirka waxbarashada federaalka ayuu ku waaniyey inuu u hoggaansamay heshiisyada ay kala seexdeen Puntland iyo xukuumaddii hore oo ku saabsan shahaadada iyo deeqaha waxbarashada. Madaxweyne farmaajo ayuu ku tirtirsiyey inuu soo farageliyo xiisadan isla markaana wax ka qabto. Ugu dambeyntii Faroole waxa uu sheegay in xal uu heli doono, waxaana waalidiintii ardayda Puntland oo aqoonsigii shahaadada sugaya dowladda federaalka ku booriya dulqaad iyo inaysan jabin. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa Faroole lagu tilmaamaa mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaa daraaddeed, hadallada kulul ee kasoo baxayna waxaa loo tirinayaa inay qayb ka tahay mucaaradka uu dowladda kaga soo horjeedo. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ansixiyeen qaraar karana heshiiska Trump. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay meel mariyeen qaraar lagu cambaareynayo heshiiska madaxweynaha Mareykanka ee ku wajahan Bariga Dhexe. Qorshahaas ayaa nuxurkiisa lagu tilmaamay nabadeynta colaadda soo jireynta ee u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo maamulka Yahuudda Israa'iil. Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan sanadka ayaa waxa uu sheegay, annagoo sanadka Soomaaliya waxaan ansixinay qaraar kalena, wuxuu madaxweynuhu Mareykanka ugu yeeray heshiiska qarniga ee sheegaya inaysan jirin Falastiin, ayuu yidhi. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso qaar ka mid ah waddamada caalamka oo ka soo horjeestay qorshahaas. Turkiga ayaa damaca aqalka cad ku tilmaamay isku day la doonayo in meesha lagu saaro dadaalada labada dowladood oo isku mid loogu sameynayo Falastiin iyo Yuhuudda. Boqorka Sacuudi Carabiya oo qadka taleefoonka kula hadlay Maxamuud Cabaas madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa u xaqiijiyey inay ku garab taagan yihiin sida ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Falastiiniyiinta oo dhankooda ka falceliya go'aanka maamulka Donald Trump waxay ku sifeeyeen mid xaqiijinaysa in Washington aysan dhexdhexaad ka ahayn colaadda labada dhinac. Yahuudda ayaa xuug ku haysata qaybo ka mid ah dhulka Falastiin, halkaasoo ciidamadeeda ka geystaan xarigii tacdiyo badan. Qaramada Midoobay waxay heshiisyadaas u aqoonsatay mid sharci darro ah. Ugu dambeyntiina warbixin cusub oo kasoo baxday waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa lagu sheegay in 50 askari oo dhaawac maskaxda TBI-da ay ka qaadeen duqeynta ee ciidanka ilaalada kacaanka Iran ay bishan 8-deedii la beegsadeen laba saldhig oo militariga Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Afhayeenka Pentagon-ka Colonel Thomas Tambal oo la hadlayay telefishinka CNN waxa uu xaqiijiyey 16 askari ay qaadeen xanuunkaas, iyadoo horey 34 askari lagu daaweynayo cudurka dhimirka. Colonel Thomas Campbell afhayeenka wuxuu intaas ku daray 31 askari lagu daaweynayo Ciraaq, halka 18 kalena lagu daaweynayo dalka Jarmalka. Todobaadkii hore, Trump waxa uu wax fudud ku tilmaamay askarta dhaawaca maskaxda ka qaaday duqeynta Iran, isagoo sheegay inuu maqlay in ciidankaas madax xanuun oo keliya u hayo. Bishii Janaayo 8-deedii waxay ciidanka ilaalada kacaanka Iran duqeeyeen Argosy ee la beegsadeen laba saldhig oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq, kadib markii Mareykanka duqeyn ay ku dileen taliyihii guutada Qudus ee Iran Jeneraal Qaasim Suleymaani bishan 3-deedii. Guddahan daawadayaal, waa nagiinta warkii aad kala socoteen xulashada wararka nabadgelyo.